ilaahay dembigaaga ha dhaafo kanina waa nin kale kula nool xaaskiisa iyo ilmihiisa dal kale ku jira isagu nolol wacan oo wanaagsan hooyadii iyo aabbihiina ay jiraan dalkii oo ku nool yihiin sila iyo saxariir ayan war kala helin bilo lama hadlo ma xiriirsho marmar dhifo ma aha waxaa laga yaabaa inuu bishii mar la hadlo bal ka warrama caasinimadaas wuxuu la hadlaa waalidkii dhalay bishii mar iyagoo aad ugu baahan inay codkiisa maqnaan oo la xiriir la-aantiisa ka murugaysan xaaskiisa iyo ilmihiisa haddii ay ka maqan yihiin wuxuu la hadlaa asbuucii mar ama 2 jeer ama ka badan waalidkiisna dan badan kama leh sidaa uguma weyna ay ugu weyn yihiin xaaskiisa iyo ilmihiisa bal goormuu bartay xaaskiisa sideebuu u iloobay aabbihii iyo hooyadii sideebuu u iloobay abaalkoodii 2 markii la xusuusto gallada iyo abaalkoodii 2 markii la xuso qalbigu la boholyoobo beeshana la lusho waxa ay sacad naga soo mareen 2 markii la xuso indhuhu ilmo la qubaan sida ay noola soo saxariireen inagoo shaqiir ah gacantooda inooga dhaqi jireen taagida iyo saxarada waxaa tegay ayaamahoodii oo tabargabay quwadoodii waxaa caarifkooda ka muuqday da' iyo duqnimo waxay istaageen iridkii aakhiro waxayna idinka sugayaan idinka owlaadooda ah qalbi jilicsan iyo hadal qabow iyo mucaamalo qurxoon iyo waxtar iyo xiriirin joogto ah jannadu waxay taallaa cagahooda hoostooda janno waxay u ahaatay qofkii aan ku caasin waalidkii oo ciil iyo ciriiri aan badin janno waxay u ahaatay qofkii ka qosliya oo aan ka boohin janno waxay u ahaatay qofkii maqsuud ka dhiga oo aan murugeen janno waxay u ahaatay qofkii hagaajiya oo aan hoojin janno waxay u ahaatay qofkii darajeeya oo aan dulleen janno waxay u ahaatay qofkii maamuuso aan mudasirin janno waxay u ahaatay qofkii ku eeday naxariiseed oo aan u adeegooda dhibsan oo xusuusta waxay u galeen oo galladiga abaal ah janno waxay u ahaatay qofkii u tafaxaysa oo guntiga u dhuuqsada sidii uu ku raalligelin lahaa janno waxay u ahaatay qofkii ku soo jeeda habeenkiisa oo ku jira maalintiisa oo ku daaliya jirkiisa jaceylkooda iyo raadinta raalinimadooda wuxuu yidhi alla weyne jalla wacalaa wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana caabuda alle oo ha u shariik yeelina cidna la jirka alle oo wanaajiya waalidka badanaa inta niman ay ku weyn yihiin xaasaskooda in ka badan hooyooyinkooda hooyadii oo joogtay buu wuxuu keenay xaaskiisa hadiyad saa markii ay weydiisoo tira hooyadii yaad u keentay hadiyadan maandhow markaasuu ku leeyahay xaaskaa iskale markaasuu qolkii la galay oo xiray albaabkii oo siiyey xaaskiisii hadiyado aaway xaqii hooyada wuu hilmaamay hooyadii oo ma xasuusan wuxuu u soo iibsay xaaskiisa dhar oo dejiyaa gurisan oo u labisaa dahabkan u qaalisan aaway hooyadii wuu hilmaamay goormaad baratay xaaskaaga addoonkii allow inteeday ku wanaajisay hooyada inta aadan ibka u soo bixin bay kuu asxaanqali jirtay oo kuu roonayd oo kuu naxariisanaysay oo dhibaato kuu maraysay intaadan ibka u soo bixin ka hor miyaad ilowday hooyadaa addoonkii allow markii aad guursatay miyaad ilowday xaqeedii wuxuu yidhi ibni cabbaas allaha ka raali noqdee ma garanaya camal alle loogu dhowaado oo ka sarreeya u baari ahaanta hooyada cadaheeda laazuma waa jannadiiya nin reermiyi ah baa u yimid nin nabadoon ah iyadoo ninkii reermiyeyga ahaa ooyayo markaasuu yidhi maxaa kugu dhacay markaasuu yidhi wiilkiibay inkaar iga dhacday markaasuu yidhi maxaa ku dhacay suurayso oday da-ahoo booyaya wuxuu yidhi waxaan koriyey wiilkaygii waan ku soo jeeday habeenkii oo hurdo u lidi waayo meel uu ka sheegto waan dharkiyey oon gaajooday oo aan u rafaaday si aan ugu raaxeeyo saa markuu weynaaday oo anigu da' heshay oo jirkii ii dabcay oo aan daciifay oo duudkaygii soo dubnay oo xooggaygii sabay buu ilaabay xaqaygii buu dafiray xaqaygii markaasuu booyey ninkii reer miyiga ahaa oo hil qaraar oo ka boohiyey raggii golaha fadhiyey
ma wax caqli geli karaa oo la suuraysan karo inay ka mid yihiin awlaadda qaar xilkii iyo xaqii waalidkood gabay wuxuu yidhi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam duf ha ku baxo oo duf ha ku baxo oo duf ha ku baxo qof soo gaaray labadiisa waalid ama midkood oo shayd ah oo jannadu geli waaye umaama alkanaani wuxuu ahaa oday da-ah wuxuu lahaa wiil la yidhaahdo kilaab oo baari u ahaa waalidkii wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo alla ka cabsada wuxuu aaday madiina oo u yimid asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo weydiiye waxa ugu dhow oo geen kara jannada waxay yidhaahdeen waa jihaadka jidka alle markaasuu wuxuu u tegey waalidkii wuxuuna u ahaa baari wanaagsan oo u adeega subax iyo galabba waalidkii buuna ka siin jiray mudnaanta koowaad xaaskiisa iyo awlaaddiisa wuu ka digay aabbihii inuu ka tago oo u baxo jihaad saa wuxuu baryo oo garka iyo gandaha qabsado ilaa uu ugu dambayntii ka oggolaaday dabeeto wuxuu u baxay jihaadkii aabbihiina wuxuu maalin walba xusuusan jiray wiilkiisii iyo sida uu baariga ugu ahaa maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu arkay odagii shimbir geed saaran oo eeganisa waxaa garab jooga shimbir yaroo dhashay oo la yaabay sida ay u xanaanaynayso markaasuu laabkacay oo soo xasuustay wiilkiisii kilaab markaasuu wuxuu u tegey amiirkii mu'miniinta cumar ibn alkhadaab allaha ka raali noqdeen oo u galay oo uu u tiriyey tixagabay ah uu kaga cabanayo waayidii wiilkiisii cumar markii uu maqlay tixdaa gabayga ah wuu booyey oo ka soo celiyey wiilkiisii jihaadkii markaasuu wiilkii weydiiyey maxaa idinka dhexeeya adiga iyo aabbaha markaasuu uga warramay sida uu baariga ugu ahaa iyo maxabbadda iyo kalgacaylka u dhaxaysa iyo sida uu caanaha ugu soo liisi jiray gacantiisa una quudin jiray wuxuu u adeegi jiray subaxii ilaa galabtii markii uu kaa ogaaday ayuu wuxuu cumar amray inuu u laabto waalidkii markaasay tageen oo cumar u yeeray wiilkii aabbihii oo oday da ahaa oo indho beelay sida uu ugu booyayey wiilkiisii darteed markaasuu wuxuu amray wiilkiisii inuu caano u soo liso markaasuu wuxuu cumar ku yidhi odagii maxaad u jeceshahay adduunka oo inaad hesho ku farax gelin lahaa wuxuu yidhi waxna maxaa adduunka jira oo aan doonayaa wuxuu yidhi cumar may waxaa jira waxaad doonaysid wuxuu yidhi haaho waxaan doonayaa inaan wiilkaygii gadoomo oo gaadada saaro oo aan isku duubo oo dhinkado dhimashadayda ka hor wuxuu cumar yidhi haddaba cab caanahan markaasuu cabbay caanihii oo ku yidhi cumar amiirkii mu'miniintow waxaan ka helayaa caanaha carabkii wiilkaygii kilaab wuxuu yidhi cumar waa kan wiilkaagii hebelow waa kan markaasay isku soo boodeen oo gaadada isa saareen oo isdhinkadeen oo isku booyeen markaasuu cumarna booyey iyo wixii golaha joogay awlaadda baariga ah waa kuwa aan ka aqbali doonno wixii u wanaagsanaa camalladoodii oo aan iska dhaafi doonna camalladoodii xumaa waxay ka mid ahaan doonaan ahlu jannaha iyadoo run ah oo loo yadoo hir jiray ma ka fakartay walaashay wanaagsanay inaad u gasho hooyada oo dhinka ka madaxeeda iyo gacanteeda oo ka dalabta duco oo aad u tagta aabbaha oo aad dhunkata madaxiisa iyo gacantiisa oo aad ka dalabta cafis iyo masaamax oo ka dalabta duco iyo inay kuu dambi dhaaf dalbaan haddii aad meel dheer ka joogtana idinna uga haysata maqnaantaada aad taleefon kula xidhiirto ama warqad ama cajalad oo hadal wanaagsan oo nugul kula hadasho oo naxariis miiran ah sidaad ugu hilowday